daawade waxaan joognaa waa hoteelka cusub ee magaalada Burco noqonaya hoteelka ugu weyn hadii si laga eegana Soomaaliland baan is oran karo wuxuu noqonayaa hoteelada ugu waaweyn hoteelkani wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale qalabkii casriga ahaa ee marka caruurta ay yihiin fasaxa maalmaha ay firaaqada yihiin qalab loogu talagalay oo waa markii u horeysay taariikhda Soomaaliland qalabkan aad arkayso waa doon dhan oo aad saaran tahay waxa dhinacayga fadhiya furmaanka dhisiya Mawlid Maxamed Cali anoo jecel bal Mawlid inaan su'aalo gaagaaban weydiyo Mawlidow qalabkan waa maxay qalabkan waxa lagu talagalay walaalo sidii ciyaarta ama barbaarteenu ay maalmaha jimcaha iyo idaha ay ugu ciyaar lahayn anagu waxaan nahay shirkadda daryeel oo dhisaysa hoteelkana awliis way farabadan yihiin waana waxyaabaha gobolkeena Togdheer ku cusub waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo bulshada ay u qaban jirtay Hargeysa ama gobolada kale inuu u sahlo in ay kaga faa'iideystaan bartan Mawlida waxaan ku weydiiyey bahashan aan saarnahay waxaad moodaa doontii la raaciyay marka qalabkan iyo waxan yaa isku xiray wallahi horta marka hore waxaan soo sameeyay Chinese waxaan isku xulay qalabka niman Chinese ah anaguna qaybihiisa hoose ee design-ka iyo diska ayaan lahayn waxa weeye dad badan oo dalka iyo dibadda ah oo iska kaashaday ayaa isku xulay alaabtan Mawlid waxaan ku weydiiyey qalabkan aniga sida iyo tahay waa qalabkii dibadaha ma garanaysaa wadamada dibadaha hadee ama la yiraahdo horay mareen ama dilcaga haysta ay caruurtooda u dhigi jireen inagana maanta waxaad arkaysaa waa markii u horeysay ee qalabkan la keeno miyeyna sidaa kulahayn wallahi waxa inoo salaas waxa soo galay nabadgelyada waxa leedahay limcooyin fara badan oo wadankeena aad loogu mahadnaqo sidaan arkayna saaka waxa markii aanu niman carab ah oo masar u dhashay oo halkan ka beeraya dhir waxaad moodaysaa adduunyadu waa Soomaali inay waqtigeena soo galayo oo maanta chaaniska aynu ka faa'iideysanno nabadgelyada darsheed ilaahayna hayna la qabto oo waxaad leedahay Soomaaliland ayaaba loo shoo shaqo tagaya oo looga imanaya dibadaha sida runtii wallahi niyadda sidaan imika niyaddu yusufush way wanaagsan tahay waqtiga saan arkayaa ma indhaynta ma jawgu yahay waxaan qabaa inta loo soo shaqatay waayo dadkii ajnabiga ah abirka waxaan u naqaanay in dadka afrikaanka ay horumado ay dhirta beerto laakiin dad masar ka yimi oo jaamacad ka yimi ayaa wadankii wax ka qabanaya oo dhisanaya oo ka shaqeynaya oo ino shaqeynaya marka waa horumar wadanku gaaray hoteelkan yaale waxa la nin la yiraahdo ina murqulqay ina murqulqay waxaan daawade aad naga daawanaysaa waa YouTube-ka Yasiin Balbalaarshe waxaad kaloo naga daawan doontaa website-yada oo dhan oo uu ka mid yahay horsednews.com oo uu ka mid yahay iftinnews.com berberaonlinenews.com tv.news.com waxaad kaloo naga daawan doontaa Safi Aflam news.com website-yada soo dhamaan naga daawan doonto waa anigoo ah Abdulweli idaacadda wareetay Yasiin Balbalaashe wali waxaan doonaynaa hadda inaan ku tusno qaybahan kale ee bal ciyaaraha oo aan aragnay qalab cusub iyagana aan sawirkaaga soo qaadno sida loo socdo daawada qaybtana waa qaybta kamida qalabka caruurta qalabkan horumoolin waa baabuurta la fuulayo baabuurtaas oo wareegaysa macal waxaad moodaa inuu gaarigu yahay gaari caadiyaba waad iga arkaya marka la shido waxa soo dhan oo leed oo meeshaas furan ayaa wada shidmaya meeshuna waxay noqonaysaa meel aad u qurux badan waxaana loogu talagalay hoteelkan xitaa dadka imanaya marka hoteelka la furo kasoo qayb galaya ama u imanaya adeeg inay caruurtooda keenaan oo ay caruurtooda ku farxaan hoteelkan wuxuu noqon doonaa hoteel taariikhda Soomaaliland meel weyn ka gala waxaad arkaysaa dhismihii oo wali socda oo aan dhameystirin laakiin loogu talagalay in mustaqbalka dhow uu noqdo hoteelka ugu caalamsan gobolka Togdheer hoteelka ugu caalamsan Soomaaliland ama bariga Afrikaba sida la filayo anagoo wali ku dhex jirna barnaamij jiro gaaban oo aan ka diyaarinay hoteelkan cusub ee loogu talagalay inuu ku soo biiro saaxadda gobolka Togdheer daawade wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaabnaa ee aan ka sameynaynay hoteelka ku soo biiray dhawaan ku soo biiri doona ee ay dhisayso shirkadda Daryeel Construction Company oo xitaa injineerada dhisaya ay yihiin injineero u dhashay dalka aan walaalahanahay ee carabta ah ee la yiraahdo Jamhuuriyadda Masar Carabiya ayaa wali aan ku dhex jirnaa qaybihiisii kala duwanaa hoteelka sida ka daawanaysa shaashadanba aad iyo aad iyo aad ayuu u qayb badan yahay
وبحد وكفر ديانا ودول آدي آدوين وحكوب بحي هوديل كان خرش آدي آدو بدن تاسول الربو إن أي ونقضو هوديل بلشيدة قبل كتوغدير دادك ديبداها كإيمانية كو قدها كنول إن أي كفا إيديستان أو مركزتا أي ونقطو ميل لغو نستو ميل لغو راحيستو ميل لغو نفسو أرور إيا إرولابا لغو تلقالي daawade waxaan wali ku jirnaa barnaamijkii ee hoteelkan halka waxa taagan ee Saciid Axmed Faarax oo kamida ee raga jingadan adarkay Soomaantulahan ee saaray balse waxa loo malinayaa Saciidow ee adigu qaybtaad ka shaqeysaa qaybtani jaarista oo farsamadaad qabataa jingadahan dadka saaray miyad kamid tahay jingadan dadku marka ka fogaayna waxay moodayaan dhoobo jingada dhoobada aad bay moodayaan in markay soo dhawaadaan ba dirga lagu arkayaa inay jingad casri ah tahay oo aan dalka walno xag dibada looga dalbay oo in sidii dhoobada u eeg waxaan ku waydiyay Saciidow jingada meedo saa u casba la keena mise rinjiga halkan lagu maraya meedo sidaa u horjinaa galaysan ba la keena halkan in maxaa bacay ku dahaarantay een shaqadan imsad ku dhex jirtay shaqadan muddo dheer ba ku dhex jiray ilaa 16 sano oo 16 ka sano iyad u shaqeynaysay shirkada daryeel daryeel een marka adigu waxaad qaabilsantay qaybta nijaarnimada qaybta nijaarnimada qaabilsanay kuuri baan kaga bilaabay antana heer nijaar baan ku gaaray een Saciidow een hoteelkan muddo intee leeg baa loogu talagalay inuu ku dhamaado muddo si degdeg ah loo dhameeyo hadii lahay ka dhigo muddada loo qabtay oo si degdeg ah waxaan ku waydiyay meelahan waa maxay halkan meelahan waxa laga dhigayaa in qaybta waxa maraya dadka waan gartay qaybtaana waxa maraya gawaadhida waan gartay in qaybahan intan dhaxay mutula ayaa u dhaxeeya in intaaganahay imika qaybta dadka intaaganayna waxa laga dhigayaa beero doglo indhuug doogsadaan ubax leh oo nooc kasta leh ha waan dadkuna marin dadka waxa lagu talagalay laamida sunu gaarka inay maraan shirkada dhisaysana waa tuma shirkada dhisaysana waa daryeel kan daryeel construction company daryeel construction waa Saciid oo noogu horreeyay habka iyo jingadan casriga ee la saaray ee daawade wali barnaamijkii baan ku jirnaa ee waxaad ka daawan doontaa YouTube-ka Yasiin Balbalaarshe daawade halkan waa muqaalkii guud ee oo xagga dambe ka dambeeya waana hoteelka cusub ee la dhisayo ee wixii ku soo bira barnaamijkan ama hoteelkan cusubna gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa waa aniga oo idaacadda wareegta raadiyaha Burco Cabdiweli iyo Yasiin Balbalaarshe tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyada kale ee xiisaha badan waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.